وعند وضيالك سيدو هذا ورئيسك تضباطك أوحى مرتئي قوة رئيس الوساري هو رئي دلك الصوماليا عمر عبد الرشيد علي شرماركي سيدو كلا سفير سو النقضي مشرح سوءها ان مركو ركو سيدو تي في يونيفرسال مركو حيقو حان جعلان لها عمرو ومالنتي حرية دا كودة لوليا الوجرة ان ورئيسك انو انت بدن انو كاقه هاد دون مادام حل دورش الادي دورش دا يسيدي وحقب سو مايان كهربال لحدن يكو سنو ان شالين مادام ادقول دولدت كسو بربارتي ودي ابها مدحوين اها أنت محيك ولا تهمل أنت مال إنه عيك وطهر. تا يا ما تطلع الحمد لله أديت أخيرا ما دعنا هي وارنتي إن حد منذ أسبوع خايد في سيرتها أنت عن سارك إن إنفرسال يبغى هذا صحافتنا وسلام يا أنت يوم حرام عمر قرأت أنا قرأ مر الحمد لله كود لوري وأكو الحين قردي إن أما أنت حرام ولا سماليت وحرام أنا ده الحمد لله وما تسماليت طبعا ملك سجوان وحن إلهي ورجيني إن دفك إيوه إن عقبضها دلك هيستا إن لا هنا يكون قادو دلك أن نقض دل على كتير دفك كأن حر لماذا هي دل دكان دل أمضي سمدي سنتهي إن أمض يعني لا تستمع دونك عالم كي يمالها قلته إن إيه نقضان وأن رجينا إن شاء الله دينا إلى ذو إن خور الله صعندونه إن عقبضها لا ربح دون ظروفها تاعن أورن لا وجود بدونه إن شاء الله إلهي وحق ذات واحد فيروس كان عذرنا سعودنا إلهي أمد إنه كبد بادي يا أمد وصلنا هاي إن إلهي سبحانه قادرها وحي خلته تدوين إذا قلنا وقفته مرخوا ما حسنته إن دارش على عادي دارش أنا وقصة شقيس شلي وقت هذا أقدم بين جديال سمية إن حلق دارش هذا جديد على شيء إن أكتوبر طبعا كده إن مدحويني تبنات حلقيده اي تحال شيغي ان marka aad fiirso waqtiga iyo sida ay wax diyaar garow hada u socdaan ma isleedahay 10ka october doorashada way noqonaysaa wax diila dadaalo waa noqon kartaa ee waxeeda tahay waxa rajaynaya hada iska soo kala soo saare sidiisa in lagu dhaqaaqo ee wax badan ayaa waxa qaadatay wada hadalka iyo sidii wax la soo fahmi lahaa ee waqtiga iska joolka hada gudigi loo magacaabo gudiga doorashada ayaan wax lagu sugeeyaa sida detailka ah oo maareeyta doorashada loo gudbiyo ila ayaga soo saaraan ee qolmo waa ku madaxda waa ku maatan yihiin ila ay hadda gaareen go'aanka ah in waqtigaas lagu qabto ee gudigana waa rajaynayaa in ay ayaguna detail soo saari doonaan ku wajahan waqtiyada sida wax loo qabanayo waqtigu waa yar yahay hawsha badan tahay logistikada iyo kharashka iyo waxa soo dhana waxa baahanta inay diyaar yihiin hadii kale to dib u dhacayaa ku imaanay murqo rajaynaya insha Allah inaan wadanka uu gaaro doorashadaas caqabado badan la soo maray ee deeqo ogtahay in waxyaabo badan khaladaad badan soo dhacay waxyaabo badan dhibaato weyn ay yimid marka maanta alxamdulillah meel waxaan taaganahay dalka uu ka gudbi karo baagarta in doorasho wax sahlan ma ahan waan ka soo shaqeysay in marka la rabo doorashada inay sidii la rabo u dhacdo oo doorasho najaxda ay noqoto amniga laga fiiriyo dhaqaalaha laga fiiriyo in dowlad goboleedyada laftigooda wada shaqeynteedii iyo dowladdu ay isugu xirayeen laga fiiriyo waa wax culus maxaa islaada doorashadan waxaas ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore waxay oo ku nasiib badan yihiin waxa habraac iyo waxaanu dhan anaga wixii aan soo inaan baa la maraya waxa hadda cusub oo fakar oo lagu soo saarinayo ma jir aanan ahayn magaalo laba magaalo in laga dhigo iyo konton ka saayida inta kale waa sidii aan habraac aan soo inaan wixii la soo inaan qayga hadda waxa dib la fiiriyaa sideenii oo kale ma jirto taasi ka raacay laakiin caqabadaha keeni kara waxa waye kalsoonidii maalintaas annaga warkaan sameynayna jirtay ama haato gobolada dhexdeeda ama haato centerka iyo federaalka iyo gobolada runtii maanta kalsoonidaas ma jirin oo ogtahay dee in laga soo maray caqabado badan hadda isoo jeebtay 19 bilood ku dhawaad heshiiska ugu horreeyay September oo taa ogtahay inay dhaceen xabado dad mudaharaadaya dee loo geystay kadib 20-kii April waatu yimid isku dhac oo adiga khatar dalka uu runtii gaaray meel yacni dagaal la aadi karo marka hadda gudigeed waxaan dhicin weeye crisis noocaana hadda intii ay soo socotay doorasho ayda lagu jiro ma dhicin hadda waxay la tahay kalsoonida yar laakiin waa rajaynayaa dadka hadda meesha ku jira maskaxdooda inay ka shaqeysayaan inay mas-uuliyadda ay qaataan inay ku dadaalaan dadku iyagu wada fiirinaya hadda inta meesha ku jirta inay runtii uga soo dhalaalaan sidii loo baahnaa dadkuna ay mar dambeeto ma qaadi karaan caqabad kale iyo khalad kaleeto ay horey uga socdaan hadii la yidhaahdo waa gartay
عمر عبد الرشيد رجاره واحد مدة فرصتنا وهايستان وهايستان إن علاس كذا نويلي هنا عقبة واسك إيمان كرام إن محادث لا هذا هاي رجل سارها المانتي بعدام حل أذن أوي ما هذا وقت جن أوي ري هاي دارشين هذا الإسلاء هذا مستقبل كوه حاسة إسكا ككبيسة دارشين هدي أي نجح له فهمتي إسه وحموجي دكان إن وقت أذن أوي مت فهمتي إن هذا هذا سياسة دهور وصول جدنا مهن ولو ده بدن أقحنا صاحب الله حدنا فهمتي وقت عينير يسدوا حوش وقلي كنت سفي على هيد أي وان قوى إن أو كلامي كقاعد دجال كي شناتن كي أبل استعدي دي إن لوج بعقود كلام كنت في عام وكقاعد ورجينا يا كنت إنه مش هسقسي وضو حد هو حقه على بدن كده وتكنيكال وحياوة تكنيكال خاصة إن دي كل بحشان إلا ما أنت وضم بيسا وحب هنا نسا نيجوشيشن مركب وأسليها أنت هرتنا أنت وضم ولا وسجود بي أنت هذا هو حصله هو تكنيكال وكأدقه هو وذي كله هذا إلى هذا ولكن فنتي دكانتي سوى حوين تست دلقنا واد جسي حالتي خطرت إنه وقصرت دلقة. إن دولة ده دولة قبل هذه ده دولة دي كحرة الصومالي دولة الصومالية مركز دورشة هاي إسكاشي أجر النعية ده إن إيه كسر دولة قبل هذه ده مركز هو حوجا مدمدو أجري لكن هذا ولا وضع هذا دور شذي محام السولي ذا أصلي هذا وحصل لو جبهة يعني ليه هذا دورة قبل هذا سندو قول أي روح حلو بهي إنه ما كان أي أي إسك إلى عليان إن أن لو تغفر يعني قراست ولي قراست عن غير رأس كله إن غيره هو إنك مركز يجو أي واحد كان إنه مثلا إن يسوي دورتان إن مسؤوليت بدنا سعر إن دور شذا validity geed ama aan dhahay legitimacy geed inay ilaaliyaan oo runtii ku dadaalaan in si xaq ah ee dadkaas loo wax qasooro dadka tartamay xeeraha dadka ee markaas isku raacaan inay midalan inay midalan in aan boob ee uusan ka dhicin qoraastaas ee waa muhiim hadii ay hadda waxyaabo dhacdhacaan hadhow waxa caqabad ku noqonaysa yaani ee sumcada toolashada oo idil وأسليهاي وحلوب هنا observers وحدهن إن election observers يعني دت هنتي كبحسن دت كهوش قوانية أو قرآن كرجوكته سومالي يأجنبي وها عادن أم إذا دون ها عادن كرجوكته أورنتي إلى عليه إن دت كسيصحة وحلوب قفتي مركا كل وقت أخينا لكن عصير أسوأ جلنا ونرجعني إني أيضنا ميلوران هدي لا إن أنت بدن كراس السومالي لان waa kuraasta miisaankooda lagu xisaabtamo ee maxay kula tahay doorashadan kuraas Soomaaliland sida loo wajahay wadde waxyaabaha dhifka kiintaas oo weynayd ee runtii waxa la isku qabtay hafki loo xuliyay gudiyada waxa soo dhan ee dadku aniga waagi hadda aan tartamayay ee aan tartamayay jawaari inuu soo xulo gudiyada anaga ku wareejin sababtoo ah anagii waa waxaan ahayn musharixiin marka waxaan ka cararaynay in waartii gacanteena ku jirto marka masuuliyadda hadda in ay dowlad ayay taagan doorasho u taagan rabto in waxa in waxa masuuliyaddaas iska wareejiso in odayaal Cabdi Xaashi iyo Joogi dad masala oo maalinta ku filan in ay waxay ahayd runtii ay si qeylaan iyo buuqlaan ay iyaga runtii ugu hidaysan tiraado dadka la soo xay ayaga ku joogta oo ka ahaadaan ee afiiriyan sida loo soo xulay ragada iyo odayaasha ismada iyo waxaas sida loo qorsheeynaa madde in wal isku jijiida laakiin hadda ala kul xaal waa in lagu heshiye waxaan qabaa ayay ruuxooda in horta doorashada sideedaba meelaha lagu qabanay doorashadan ka dhacaysa ama goolaha aadan ama xaar aadan waa in laga ilaaliyo meel ciidan iyo meel security xira ah ama ciidan meel dugan yahay inay lagu qabto waa in iskoolaadka iyo meelaha jaamacadaha iyo meel dadko dhan ay hadda access u haystaan warjine tan Soomaaliland in meel noocaas oo kale tah lagii oo laga ilaaliyo iskoolo bulshii iyo meel military iyo waxas in aan loo dhaweeyin moqtay in warjine ay hadda dadku u qoyeen dad bisil way dad badan oo xamr jooga jira oo runtii arintan ay yaqaana waan isleeyahay dhaxdooda waa ka heshiin karaan iyo waana soo xul karaan hadaan faragelin uga iimaan dhinaca dawladda dhexe waa gartay wax kasto heshiis lagu yahay oo la isla fahmo
waa lagu guuleystay mararka qaarkood waxaa guuldarada keenaya waa marka isfahan darro ay jirto hadda waxaad moodaa in meel loo wada socdo 10ka October hadii Ilaahay raali ka noqdo doorashadii ay dhacdo oo madaxtinimada dalka Soomaaliya ama madaxweynaha jooga ha yimaado ama mid kale ha yimaado maxaad is leedahay dadka hadda tartamaya oo musharaxiinta aadi doono fursadahaas inay aadaan ay tahay runtii hadda waxa loo baahan yahay waxaan ku leeyahay musharaxiinta hadda badankeeda niman hadda dowladda ku jira oo ayagu wax soo xulaya maaha marka waxa la rabaa in ayagana ay helaan xaqooda inay ayaga ruuxooda loo ogolaado in kuraasaha meelaha laga soo xulaya ay dad geystaan ay arkaan sida process u socdo ayaga la gacan laga siiyo in waxaan yacni korjoogteynteeda ay taqaadunka wasaas dhiro in korjoogteynteeda ay laga siiyo mugta dadka xisbiya lagu tartamaa annaga hadda weli ma aanan gaarin arrintaas laakiin in laga siiyo rool in korjoogteynta iyo sida loo soo xulaya iyo waxaasoo dhan ay aragti ay korjoogta ka aadaan si aan loogu taqriflin haddii kale kuraastan haddii la dhaho ama dowlad goboleed iyagu ha qaataan ama dowladda dhexe iyo gacmaha la gashay waxay noqonaysaa wax aanan legitimacy-geeda haddoodii berito la daba taagayay midda kale oo muhiimka ah oo annaga waagii hadda khalad dhacay waxay ahayd arrinta guddiga khilaafaadka guddiga khilaafaadka annaga waqtigeenni runtii kuraasihii khaladaadka ka jiro dhan waa soo qabteen waana sheegeen baarlamaankii 10aad markuu fadhiistay waxay dhaheen waa laga guuraya arrintaas sida wax u dhaceenaan ayay ansixiyeen khalad ayay ahayd arrintaa waxay tahay khilaafaadka hadhowdii wax kuraasta ay soo qabtaan waa inay jirtaa maxkamad sare oo maxkamadda dastuurka ahayd dalkeena kabanisa 4 sano da ayaan darada dalka haysta wey in loo gudbiyo muxuu ahaa maxkamadda sare hadda jirta kuraastaas go-aan laga gaaro in doorasho lagu celiyo oo korjoogteynta la zaa'idiyo si khaladaadka looga saaro laakiin haddii hadhowdii berito ay sidii dhacdo haddana baarlamaanka 11aad intuu fadhiisto uu dhaho maye wixii ay guddiga soo qabteen waa laga horaa looga soconayaa xoogaa sucaddaasi waa sii halaabaysaa markasto marka waxay la tahay arrinta ka maqan waxa weeye guddiga aan berito waxay soo qabtaan maxaa halkee la geynayaa taasaa oo muhiim ah cumar mas-uulaad soo ahayd xilligaagii iyo haddaba maxkamadaas dastuurka ma dhisnayn waddankana maalin kasta doorasha ka dhacdo doorashana khilaafkeeda iyo in wax dhacaan mar kasta waa wax loo toobhayn karo maxaa hortaagan horta in la sameeyo maxkamadii dastuuriga ah oo madaxdiina uga carareysan horta aan dee horta loo maraa ra-iisul wasaare soo noqday tii hore aan ku bilaabo sideedaba tii hore horta dalkan 2019 waxaa la yimid iyadoo heshiiska Jabuuti markaas la saxiixay hase ahaatee aan heshiiska dhinaca maxkamadda lagu kala qaybsan yahay dowlad baa lasoo dhisay xamar aan imaanay markaan xamar imaanay waxaan ogaanay inaysan jirin yacni muwaaqifo dhinaca maxkamadda ahaa oo hal lagu yahay oo lagu ogolaado heshiiska kala qaybsanaanaa jirtay kala qaybsanaantaas waxay keentay inaan wajahno oo isku dhaca intuusan bilaaban aan casunno wadaado badan oo culimo badan oo dee magac leh aan kaaga tilmaami karo sheekh cali warsan inay dhahayeen sheekh umal sheekh cabdiqaadir qacmi sheekh daahir axmed daahir owes adugu dad wada dee kulahaa sheekh bashiir oo hadda xamar jooga iyo dhowr kaleeto oo hadda magacyadooda aan xasuusan wadahadalkaas dhinacii t f g-da waxaa ka qayb galay aniga oo warkaad wasaare ahaa daahir geelle iyo jinqu muhiimadda waxay ahayd in maadaama ay jirtay khilaaf heshiiskii la qaatay ahaa in dadka uusan isku dhicin oo runtii maaragtay la wada qaato wixii markaa lagu heshiiyeyna aan maaragtay waa socon waayey wadahadalkii iyo wadaadada ay galeen culimmada ay galeen waxay noqotay wax la baaqsan karay runtii laakiin la shaqsiyeeyey oo dagaalka dhacay dagaalka markuu galnay xoogga ciidan badan dhinaca maxkamadda ka tirsanaa oo meel dhexe jooga oo dhan waxay u wareegeen dhinacii kaleeto waa ka soo horjeesteen dowladnimada waxay noqotay inaan isdifaacno ciidan la dhiso waxyada shabaabka markay bilaabanayaan ciidan la dhiso dowladnimada waxaan u gaalnay halkaas intaas in la badbaadiyo ciidan ayaa la dhisay adugu ciidamadii jiray iyo wixii markaas la heli karay oo dhan ayaan isku geynay
ciidamo aan markaas wada tababaran oo hadde laakiin ciidamo waxaa ka mid ahaa in dhacadde shaqo dhacadde ciidan uu haystay ciidamo ahla sunna oo aan dabka iyo dhinaceeda ka diyaarinay oo khaliifka cabdiqaadir macalin nuur oo madax aan u dhiibnay in isaga uu hogaaminayay ciidamo kaleeto maanubooli dhinacaas adiga dee ciidamo markaas intii ciidanka kale la dhisayay waxaan isku keenay ciidamo badan runtii noqday ciidamadii saldhig u ahaa in laga saaro xamar marka waqtigaas annaga waxaan wajahnay laba wax labada arrin oo noogu darnayd aan wajahaynay aan aniga xoogga saara waxay ahayd kow de dagaalaa dhacay dagaalkaas maxkamada iyo in la sameeyo waxaa ka horeysa horta dagaalka in lagu guulaysto dagaalkaas aan wajahnay dagaalkii adigu waa wajahnay oo waa dee waa ka saarnay magaalada ana waxaan marka isqabad siyaasadeed iyo aragti kala duwanaa timid labada waxuu marka xoogga aan saara waxay ahayd dagaalkaas dowladnimada inaan badbaadinno iyo inaan dastuurka kumeelgaarka ah aan qorno labadii baan sameeyey waqti 13 bilooda in looga baxo adaaba igu raysto waa xasuustaa anoo inta jooga sida loo xilligaas ahaa aad iyo aad adigu ah qofkii waraystay sidii looga bixi lahaa transitionka labadaas xoog saaray waana ku guulaysan runtii markii ay khilaafaad iyo xoogaa annaga dhinaceen dhexdeena soo galeenna waxaan goostay inaan isxasilo aan waqti dagaala lagu jira adag adigu kadib dee waxaa yimid farmaajo ay yimaadeen oo dee guushii annaga aan gaarnay markaas yacnii dee sheegtay soomaalida waxay tidhahdaa sideedaa beer qofka fala lama arkayn gurtaa la arkaa marka tii waa kasii socotay caduuli waa yimid waa tii la hirgeliyay markii dastuurka kumeelgaarka la keenay waa run maxkamadii in la sameeyay ahayd maxkamadii dastuurka waliba oo la dhammaystiro 4 sano oo hadda madaxweyne xasan sheekh uu joogay isagana waxay la tahay dee laba mar ayaa loo raiswasaare aniga iga horreeyey saacid iyo cabdiwali adigu kulay soo kala dhexgaleen xilgufo waxaasoo dhan dib u dhaca waxay u keenayeen yacnii dowladnimada waxay u baahnayd in la hirgeliyo markaan imid 2 sano aan adig ku dhawaadan joogay dee muhiimadu waxay dalka in doorasho la gaarsiiyo laiskuma sameyn karin laakiin waxa aan sameynay oo hadda dadka hadda jooga ay ka gaabayeen waxa weeye dastuurka wax allaa wixii technical ahaa oo dastuurka ku jiray waan dhameyn waxaan soo reebnay 9 qodob oo siyaasadda ahaa 8 iyo 9 maxaas dadka ahayn ee siyaasadda ee loo baahnaa in stateska iyo federaalku ay negotiate gareeyaan ma dhaceen 4 sano waxa taas loo sameyn waayey horta xukuumaddii dowladda hadda joogta in la wareysto weeye sababtoo ah aniga 2 sanaan ugu dambeysay 2 sano dee waxaan ku dadaalay dalka doorasho inuu galo oo ka duwan tii odayaasha ay xulayeen waana ku guulaysanay waliba waxa ay ku guulaysan annagoo dhisaynay hirshabeelle iyo galmudug waana ogtahay ma sahlana in awood qaybsi iyo yacnii dal baarlamaan la dhu reer walba intaas qoraasaa leedahay yacnii loo maamul adag oo aada rurti u adkaa markaan sameynayna hore doorashada gee oon ku wadnay ayadana doorashadii aan gaarsiinay meeshaan 4 sano laakiin ka dambeysay ayay ah fursad hadda ahayd in dalka dastuurkana dhammaystiro doorasho qof iyo codna ahna la gaarsiiyo runtii nimankan hadda jooga waxay la tahay quraysh noocaas inaa la yeelatid aad warsatid waxyaabaha keenay laakiin anaga waxay la tahay soomaali dhibka 2 dhib baana haysta mid waa duruufo taagan yacnii duruufahaan taagan ee ama ha ahaato dhaqaale yarada dalka haysata ha ahaato ciidanka waqtiga u baahan yahay in lagu dhiso ha ahaato al-shabaab iyo dagaalka lagula jiro iyo caqabado ka imaanaya hoggaanka iyo damac guracan haddaan annaga mar kasta iska ilaalinin caqabadahan ka imaanaya damaca guracan ee qofka markaas jooga uu rabo inuu ama kursi kusii fadhiyo ama sii dheeraysto haddaan taas iska ilaalino inta kaleoo dhan duruufaha jira waa la wajahi karaa marka runtii hadda waxay la tahay haddii tan kagudub kulli waa lagu cimro qaatay oo waa lagu daduusoo lagu qaatay hadda wixii la soo maray ana waxay la tahay hadda meesha laga aadaya halkan in marka kan la qeexo oo ay caddaadaan oo qof kasta yacnii madaxweyne ilaa askariga dablaha intuu dhexayso qof kasta uu yaqaanaa ha ba faramitars waxay dhahda yacnii xuduudka aadan dhaafi karin iyo haddaad dhaaftid in sharciga uu ku qabanayo haddaana taas la caddeyn oo la qeexin iyo nidaamyada kaleto dee systemkan parliamentary systemka federal systemka waxyaabahan u baahan in la qeexo dhan haddaan la sameynin 4 sano soo socota ana waxaan qabaa in haddaa besha caalamka adduunka dego naga daalaya runtii
maalin kasta kuma jiri karno hal talaabo hore aad loo gadaal u qaato. Waxaad soo hadal qaaday iscasilaadaadii xilligii madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif 2009-2010 xilligaas ra-iisul wasaaraad ahayd, waana xilligii ay soo shaacbaxday arrinta siyaasadda ee badda ee Kenya iyo Soomaaliya oo weli aan waxba go'aan hadda laga gaarin oo weli maxkamad taalo. Xilligaasna adaa ra-iisul wasaare ahaa, ma la dhihi karaa iscasilaadaada saameyn ay u ahayd? Xilligaas horta isma wala haynba. Taas waxay maalintii ugu horreysay aan soo galday, ayadnagu joogna saddex bilood aan maleynaya deadline-kii aan soo galay. Horta dadka sida ay ka dhigeen iyo sida ahayd waa walow kala duwan. Haddana waxay la tahay dadku waa ku cimri qaatay. Horta baxashan deadline ahayd dhul la raadinayay, ahayd dhul la bixinayay, iyo qof dhul Kenya siinayay ama kala hadlay maba jirin. Muhiimadda waxay ahayd iyana iska hor imaanin qolo kasta dhulkeeda ha sheegato. Taas markii annaga aan sameynay fasiraad ayaa la geliyey, waa tii baarlamaanka uu ku hor yimid. Annaga ma inaan ka hor imaan, waxaan u qoray halkaas UN-kaskajoogaanudhahay arrintan FBI ayaa daadihinayay oo runtii isagu ahaa ninkeed noo keenay. Annaga warbu mayna waqtiga asana wasaaraddeeda joogay deadline-ka inuu jiray, iyo dadkii gacanta naga siinayay oo walad cabdalla oo UN-ka ku jiray, nin Norwegian oo markaas safiir ahaayo, yacni dadkii gacan laga siinayay in continental shelfska inay gaareen ilaa iyo maaragtay ha ka mid ahaa. Marka dadka 350 maaragtay madkama oo 200 bay ahayd. Marka runtii dhul aad u baaxad weyn ayaan horta ku sheeganayn, Kenyana MOU-dan wada galna waxay ahayd kaliya qor iyanaan. MOU-da ku cadtahay in annaga iyo Kenya aynan weligeen ka hadlin wax heshiis ah, wax yacni boundary khuseeya. Wata hadda maxkamadda ruuxeeda ay u isticmaaleen Kenyana intay qabsatay 2005-tii annaga kuma wada hadlayn, ay waxay sameysay waxa loo self declaration of boundaries, yacni adduunkan sida goof ma aha badda, goof aad adiga leedahay oo aad iska cabirinaysid ma aha. Arrintaasna sharciga jira, international laws ay jiraan. International laws-kana badda waxaa lagu cabiraa waxa la yidhahdo equidistance, dadkan qabsay parallel line sameeye way ku ogaayeen arrintan inay maaragtay ay khaldan tahay. Arrintaas hadda maxkamadda ay taalla, runtii waxaan isleeyahay arrintaas maxkamadda already yani iyagaaba hadda khaladaad intii kadib sameeyeen, waana ka hadlay taasna maxkamaddan ku siina insha allah. Xataa dacwadii bedeleen maalintii hore 2017-kii Kenya, 2017-kii habkii ay dacwada u galeen waa bedeleen. Hadda waa tii diideen markii hadda inay tagaan xataa ay ka qayb galaan. Waxa markaad ogtahay dee inaad ku khaldan tahay waa doocan, waa aad ogtahay dee khaladkaada inuu hormeela kurdaysa ayada tii heshay. Haddana waxay ila tahay dee maxkamaddii waa dacwadii watay waraaqadii ay direen kama isa qayb galin. Waxay ila tahay dee maxkamaddu kulanku aan way u jiddaa waxa sida saxa iyo xaq ah way gaari doontaa. Marka taasoo ahayn siyaasadda isqabadka keenay waxay ahayd arrimo la xidhiidha dastuurka iyo shaacintiisii iyo transitionkii 13-kii bilood aan qoray in transitionka lagu gaaro, arrimo la xidhiidha ahayn arrimahaas. Arrintaas marar badan dadku waxay mudan yihiin xoogaa siyaasadayaan oo dadka markaa siyaasaddiina ka soo horjeeda ay leeyihiin waa nimankii badda waagaas dayacay. Ma isleedahay inaad dayacdeen mise fursad maanta Soomaaliya ay wax ku daba gasho inaad abuurteen? Maya, annaga ma dayacina. Actually hadda MOU-das waxay baqinaysaaba annaga inay Kenya marna aan kula heshin wax la yidhaahdo bad boundaries, waxa lahana inayna ka hadlin. Waxaan ka hadalnay ahayd no objection, inaan is object gareyn inaan wax doonano. Dadka rogay oo hadda sheekadan keenay oo waxaan wada warta waa dadka hadda maanta loo haysta ciyaalka elektarigii, waa dadkii qalbi dhagax yah muwaadi su-aal inta qaaday gacanta ka bixiyey, waa dadka ilaa iyo maanta meel caruurtaas hadda lagu sheego barnaamijkiina ma jiro. Hadda wax dowladdii qabsan karaa oo dhihi karaa war waxaasasmjid waxay uldan lahaayeen wax kale maaha khaladaadkooda inay dadka ku indhasan caadiyaan in wax kale jiraan ilaa aan wax qabadiyaa watanadba ayadaa yani dadka hadda mugta banaanka keenta taas. Marka dadka siyaasaddan wada oo hadda bilaabay waa isla dadkii qabrahana gacanta ka bixiyey, maantana ciyaalkeenna iyo askabti eritrey yani waxa yaab leh dal iskarta sida marka tabarada geeday
falsafada meesha lagu tababaray taallaa waxay ka soo qaadanayaan eritrea oo aan weligeed doorasho gelin. Horta waxaa noo geeyey oo ciidan in la geeyaa keenay ayaa horta khalad ahayd. Dadkii ku taliyeyna dad ula dan lahaa ciidan soomaaliyeed isama ahayn, dad ula dan lahaayeen ciidan idinka daacad idin ah oo berita ama wax ku jujuubtaan ama wax ku maaragtay gaara samaysta, sababtoo ah eritrea oo aan weligeed doorasho ka dhicin falsafada taallaana itay kala talisnimo ciidanka uu ku tababaraya ma qof bay u shaqaynaya mase qalin u shaqaynaya oo su-aasha taalla. Marka siyaasadaas iyo dadkaasaa keenay haddan de waxay dhataa dadkii baray oo maaragtay de waa arkeen fiiriso wadan kasta dowladaha dariska waa ku xiran yahay, dowladaha macaamil xiriira ka dhexeeya kenya oo kale ethiopia oo kale. Markaa hadda fiiriso ethiopia iyadaaba hadda burbur dhexdeeda ka jira iyo xiriirka soomaaliya muxuu kuula muuqdaa? Horta waxa yaab leh sideedaba daris loo guriyo daris oo caruur inta isdhexdhexaadiyaan kala xiranayo ma lihin wakti xiriir adinkoo dad ishaya dal ishaya ayaa haddana xiriirka sideedaba in la jaraa ay adag tahay. Faragelinta xataa nooca ay tahay waa nooc loo baahan yahay in dadka loo sheego marka la jaray xiriir. Midda labaad waxa weeye sideedaba yaa iskale in la jaro xiriirka golaha wasiirada iskale siyaasad uu qof madaxweyne a kaligii sito annaga parliamentary system haysanaa jaangooyinta siyaasadeed iyo jaangooyinta amni golaha wasiirada iskale qof inuu intaas ka soo qaxo dhammaanta xiriirkan jaraya dee parliamentary systemkii aan haysanay ayuu ka booday. Horta waa mid madaxweynaha waa aakhka asa iska leh golaha wasiirada u diri kara dhihi karay war arrintaana jirtay ka soo hadla mugta ma la socon. Mid labaad waxay tahay waxaa mudda xiriirka hadda soomaaliya foreign policy objective waxay dhahaan lixdankii ilaa sagaashankii siyaasadeena dowladda waxay ku salaysnayd yaa gacan naga siin kara shantii soomaaliyeed calankaas calanka foreign policy objectivekeena ahaa yaa gacan naga siin karay in uu maaragtay shantii soomaaliyeed inaan isku soo celiya yaa gacan naga siin karay yaa nooga soo horjeeday wax badanoo hadda xiriirka loo jaray dowladda ingiriiska jirta oo 36-kii markii ay NFD kenya ku wareejisay aan xiriir ku jarnay. Laakiin xiriirkeenu intaas ku baysgaraysna ama ku qanaca ama ha ku qancinay hadda 4 sano soo dhaaftay oo waxyaab leh waxaa timid xiriirka in laga dhigo yaa kursigan igu sii hayn kara ama yaa doorashada berito inaan kusoo noqdo dalka gacan iga siin kara. Yacni foreign policy objectivekii dal inta la shaksiyadeeyey ayaa waxaa laga dhigay markaasaa in alla intii aad gacan siin karinna waxaa la mariyay brash cadow inay yihiin in alla intii yacni si kastoo kala tilisnimo iyo ugu jireen intii asaga gacan ka siin kartay ama dowladnimadooda gacan ka siin kartay inay soo noqdaanna waxaa laga dhigay inay yihiin malaa'ig. Runtii waa arrin khatara arrintan hadda bilaabatay haddaanan runtii wax weyn laga bedelin dalkan meel khatar ayuu afka saaray. Laba maraa ra-iisul wasaare noqotay inta badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare inay wada shaqeeyaan way adag tahay, waxaa laga yaabaa hal dowlad inay 2-3 ay soo marto, maxaa la dhihi karaa soo laabashada labada mar maxaa lagugu xishaaday? Wallaahi horta iska qadar wey sideeda waxyaaha qaarkood qadar unbaa keena oog tahay waada ilaahay qadarkiisa ku timid. Horta labada mar inaan ra-iisul noqdo markii horetana dee watay jabuuti iyadoo la joogo maaragtay aan noqday markii dambena anoo Mareykanka markaa safiir ku furay safaaraddii oo muddo xirnayd 20 sano kadib anoo joogaa dee markii isqabteen wasaarihii Cabdiwali iyo madaxweyne Xasan Sheekh dib laygu wacay markaasna dee waxay la tahay in loo baahnaa khibrad maadaama waqtigii yaryahay doorashada in daqsad lagu gaaro arrintaas ayaa keentay in maaragtay magacaabo. Waana alxamdulilah ilaahay nagu macabeyn si sahlan uga soo baxnay doorashan gaarsiinay dalka statiski aan dhisnay ada waxaan la tahay inaan runtii wax weyn aan qabanay 2 sano aan joogay dee inta kalena de waa qadar ilaahay weyaan. Ra-iisul wasaare aad ahayd laba marna waa ahayd maxaad dhihi kartaa maanta waxaasaan xilligeygii ama xukuumaddaydii ay jirtayba oo macno leh 2-3 oo adi aa qabatay? Waxaan is leeyahay dee kolleyba tii horena watan aan kuu sheegay dagaalkaas duwannimada maantaasa la badbaadiyey qarka waxaa loo aan u furnay in xamar ay qabsadaan al-shabaab. Runtii waa loo bawacday sanad iyo 8 bilood baan joogay dagaal
يعني حنا دعي أنو ما فين إنن باقسنا أو كباقسنا وكتو دهنا علماء دي أنكو شيء يعني كني لكن والجرم وياه وحالست سئن عن نلذذري كلام عشان تاس وكجاش عمني إذا ما نسنا وحي جوان أروني رنتي دولنا ما دم عن تلاه يستو ما لين تاس لبت بادي مل إيرن ولا خيرني قفان أوجين أمبا عشان تاسي كتو ما كره تلاقي ندوه حترزش كلا غبه أن إن لا قانص الصومالي مهم حقيقة دستور كم الجار أنت لقرأ إن لغبح تنزجك قرشيه لغبح ما لنتاس هذا هو حق في ورثة وأنا جعل الله عدتك إن لغو ذاك تد ورثة قص حدي ورثة قرا لو كنت قال أنا وأنا حستا حط ليش أسد ورثتي ورثة قص قلت إن عدتك لغو ذاك تد وجعل الله يصير لغبح يقرشها أنا رخص كني وحلا تأتي دم بندي وحلا تأتي ستيتسكي محوها سومالي فدرال سيستم كي لو دي مركز يعني محرصنا ايان سويني هي هرشو اللي كلمدوك وحان سويني نظام ستيتس كي فدرال يقود شقينيين وحياوهن حد اي قفة عنيان عفنت الدين ما ننتصد سويني شو تركي ووري انا حرصنا يعني عفنت وليبا وحا قيب وين كيهد ان سياسيا دورش إيه عدو سي لوجب فاينانشال هان واحدني دورش ندرك وقاسين أي وقت قاعد ماشي كقاعدين واحد سنة صدح قضوا هاي تقنق لها مرة واحدة تقنق دي تركس أنا شو صدح اللي قضوا حتى أمريكا اللي سكوكين واي واحد اللي هو بجت حلقة واحد اسمه واحد دول كولد دول ده نحب أبغى سو بجت كينا كينا أنت لو سوود راح لو بجت لغة دلو in harmonized custom revenues lama soo wayn oo dadka hadal qoray inay jirto xal adoo haddii detail kale ma galay laakiin iyaga meel bay soo gaarsiin iyaga meesha isu gaarsiin hadda waxa cunay oo isku dhixiyacday khaladaadkii hadda ka dhacay 19kii February iyo 20kii ee ciidankii la kala qaybiyay ee reer ahaan u kala joogay hadda oo aan wali ilaahay hadda la xalin arrimahaas oo dhan dhaawac weyn waxay ku yihiin يعني دين عفنت انت هرت مثل هذا حتى او دتك اسن غلط سيده دبا دولت مسؤوليه سالم والله وان هو حبد بادسو ان هو حرمرس لبد هو اساس واحد حسلوني ام دكناش سياسه حدان لحين دود وحمن بدل كرت وحنا مهم من كرت انت هذا فيده فاينانشال يعني فورم بوليسي ان افدين وهذه دولته لسخيراي دولته كذا تلاشينا كل ما هي كنتي أنا هذا فاينانشال سيستم كأنا هيسنا بنجية كوسوقات هذا بنجية لفرق أو أنا الحين حوالي ذاك بنجية بنجية أنا هيسنا دت قور ما هي يعني مفصل مالي أو جناح صدام ما أنت إنه خيرات كذا الكيا الأم حولها عادن أما حولها بيرها عادن أم بيرها عادن إني إلسي أفرع بنجية حمر جوا ولكن هناك من يكون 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 هناك خلاف جذاء يحلل كدود وسخن قضي حلل أنفدين أنا وحلت تاسع دان لغت العبسن وضل خان دكان عن شو سياسة عن القودن جذاء يدود حلل جيني إن إذا ما ضحده حلل يعني كفي عينهم وإذا ما المشاريع تقول إن هلان إن أول ذي كجهر مرنا كعيدنك واو حيا خلاص كدك إلى قال العسيني بايومتريكس كعيدك أنا لكن عرض أنا وصلين إنه ودنو أي أي وادين dadkan ciidanka inta biometrics kala sameeyay oo dhan waa qaadanaysa lacagtooda ciidanka in la saxo way moqtay saxidi ciidanka anagu ku jirnay horta imaade biometrics ki dhameystireen saasa ciidanka lacagtiisi loo wada siiyay loo wada gaarsiiyay anaguna waa siinay xataa ku aan biometrics ka haysan waa la siinay ciidanka laakiin lacagta loo dhigay 13kii la sii wax laga yaabaa in aan la bixin 7 bilood أنا أقول لك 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 أنا
بلیه آن لسی لودیکون لودیتون ایا لبوحنه سر رو تاسا کنتی خلط که آه ما لبوحن ولی لبوحنه لکن واحد جری بلو خور آن لبوحن این لبوحیه لبوحی اوریگی کس وقت بهم تکسیم بلند سمت وای این که گوسل جز واحد این ما آنن جن واحدنا سخورای وحلو بحی تنه تن آن یا بلونی ایو آنونو ایا خود دارشده داده آموزش جدی مرکه واحد اینو لوهر بر بال هنر فروش سعودی ایی مادین واحد کد حلس آسح مرکه برنامه آدجوک تو شلن سیاسی آد هید آد حلهایی این واحد ریمی سر شلو حیابی آد کاری منا آد کجابیسی اما دولت مرکه جرت وحیابه که قدرن اول هید این ایسحل حاصل داده و حاسو قنادا ده آد عای مدت افرت سنا دولت دن و فرصت ایه سن لید ایکه فایده سن هید فرصت و حیشی قله دل کان و سومالی أد لسوف عنيه ورنتي كرسون جستو أي دورك سيد العاد وحي هستين دد مديسن وحي هستين نقال شقين هاي وحي هستين أي نو فاينانسس كي فرست شوف تدخل قلي وحي هستين أي دمو ديو بعمل سيسي قصادي وحي هستين وح استيد وحر صناع إن سمايان أنجلين وحي إنجيزون وحلا نقول إن دتك يعني أي إنجيزون قصايان دل كان أنت حسن ودور شو إن كان إنا دياريان في ذي شرعي حزبية أنا قاعد أعرفني إلا هاد الحزب هذا كده وين أنا إنا فور بول فاف قبيل اللي جد بو تبغى أن دل دور حزب إنا كنا حزبية ذي إلا هاد أفر سنة لما تعمل إن تي كانت هيد إن دل كان إن إلكشن لوجي لو يكون إلى تنك يا رصيح ايديك لا سوين لها ادتك اسكور جسكدين لها اي كو بود لها لا ما سوينين تاس وحا كسي درن قيبنت برلمان كي فدرال كي عقل كي سري عقل كي وسال قلا قيبي ورنتي دي عقبات اسكو نقض حد برلمان كو هوسي شروع لغو سو قدي وان كان قري انت لقين لا سيحي اي جنو حينا سيحي كورن هدو برتي يوم هذا مدحوين كلا ويرا هدو حان سيحي عقل كسر وحي ايسو قدوين كلي شغل لغو قارئ يعني ما ياو خلاص واحد عود قول ذي أي قيف سوى الحمد لله ويا ليه ما جس هذا و واسكت جين وهذا حل لنا كوز شغلنا يعني لكن أي جي خلاص قيف سوى أي من كي خلاص قيف سوى لذلك في وقت هاي وحقد على ديفيجن يو بولاريزيشن واحد عن ورجينا إن أنت أسك قدومنا ورنتي ده لبوي لا بقدر يو ما أعرف وحياوي دعي خور لغز دت خان لامیدهای آمدن آمدن آمده حنا واحد دو بخلا قیونه این لکه واحد و هنده سینتی نه هد دلیل دولت اما معارض که و حالا گوتری الفتر کود اینای امارات که کوچرینه و یک الفتر کود شاتک که لیوتان دو خلاو شقینه این مرکه عمر عبدالرشید ارکان لیه های عمر وابا گانتی میدیک این محاکج رو ورکاس تا هدی ادال دکن تای اگر عنویدی کنم قنیست قف کس دل بود کیه een runtii gacan midigu ma jirto gacan midah qof waa dal ma jirto laakiin dadkaana waxa keenay dhaqan ah markii sideedaba wax runta aad sheegtid yaana waxa kadiyo lagu dhahay waxa way dalkaas ayaa la shaqeystaa dalkaas oo shaqeysaa qof dal u shaqeeya iyo qof dowladnimadan iyo dowladnimadan dalkan laga xigaa ma jirto imaaraadka iyo sacuudiga iyo dad waxa way saaxiib anahay een markii dalkaan burburay gana hasto badanadkan hawladeen ayga biswa dalkan runtii yaan meelaha isoo gaareen alxamdulillah wa furitaanka iridaha loo furay anaga hadda khaliijka kullu wada yaan muslimna oo saaxiibna u helnay anaga kumfarta kumfiqeenood kana idinka tiin kana tiin ma rabno in aan hoos uga degno dhaqanka noocaas oo aan ayaga la mid noqono hadda aanano ma ayaga saasa waxay rawaan hasheegan meeshan sideedaba dhibka Soomaaliya haysta ma hadood waa dadka qaybinaya dadka gudaha kuluma dadkaada qaybsan yihiin kuluma gacmo lagu la soo galo ninkii ku dhaha gacmo barnaanka jiray iyo waa nin markii hore asay kala qaybiyay dadka mas'uulka qofka ah hoggaanka dalka haya ayaa mas'uuliyadda saaran tahay dalkan midnimadiisa dadkan iyo dadkan uma baahna kala qaybin dhib waa soo dhacay kalsooni ma jirto waxyaabaha annaga runtii naga dahay waxay adduunku markii si uu qofrid uu dalka dhaco saddex wax kaliya shaqadooda ah
انت كده دك وحود دايان دك القصص كله وحسون يا محله سياسة يعود غير سك أي كلاش قيان إن اللي قالوا وتي عرفت وقت اللي قالي وحسون يا محله سياسة أمنك يعني إن اللي هلا إذا دك سيستورن إذا أمنك كلام ولو دنيا يو غير سك خيراتك صدق هذا قطب أي بدنا عالم كعان كاسينيا تو هي سينتا على شغل كله أنا يخلات كنا نقول على حوي إلا لو ذي كنا عرفت اللي قيمت واحد وشين وصحة ما دعين أيضا إسن دعين وكرسوني إسن جن أي حد أنا حالة دي درك إسبدلي وحن كبر حنا وولت وحن قلنا حكم دي وخ مرك معلم كستو حالة بس أي وجهين أيضا أقول استو معلم دو وشين في عن إسن قلنا مرك نينك هو جانك يوم هذا وإنه كبر ركسن يهي درك إنه بهن يهي إن درك اللي هجسيو وحن لطو قيبن إسكس بحكرن مرك محسوين كي أن لهن كستيدا يتيرد يمد سخوكنا وحب لو إنه لو كينيا إثيوبيا مصر إمارات صدوة أي أن لهن كستيدا يتيري ومد السخوكين له مركا مركا أنا حلاط هاي نحوها أنا وهن إسك أي لقان كدكتين يهد دتقو خبرته يعني إن أنا إن الحلقة سخوستس أدقين ما عرفت أنا قدام بين أنا هذا دولة مدن وفدر هذا ودولة قبل هذه هي دولة اللي حشى مالي يدو رأيه إن لو ده جي مامل كي ده جاني دي فإذا هو إن دولة فدر هذا كقول هابا سيستم كاسدات كقول عليه فدر هذا كنواتها دولة فدر هذا أنكو هيسنو ما يهين وحصح النظام كأوش قاينين ما يه في دي قرط السيستم صح قبل هذا مجسته أنا لو خطر لو حنكوجنا أرن أنا نقيحنا خط الدفكة بدنا فدرالك إيديان فدرالك أصول جيسنية وأنا كأغل شكينا وحكا خلدن وحك كو خرطة خلدن وفارلمنت السيستنك عن لنا وحن قيحنين أوغذي فارلمنت السيستنك يعني مدحوينها رزارة حبك رزارة الغحلاي حزبية حبكي نقوناي خرطة تاس لبقى دعوة حوية مركي وبرلمانك ونقوم ويت check and balance أما اللي حسابتن كدولة دين وقلواي وهي دور كسارسة ستيتسكي إني حلا ستيتسكي أن هذا حالا أن دور شد قلة قلان ما دعدين حديث الله سيد الغوطة القلة لو قدن لا وصل الله ما دعدين مرخ فعلوا أنت سيستم كهدينا سين فدا رقم صحيح كرنا خطوة أنا فعلوا أنت سيستم صحنا وأن فونديشن كسياسة إيه في زارة لسخص وقمنا يسندين في زارة وأنه كنا مجورتي حزب جرا أما negotiation حزبية مش كجدا أنت أسكت عن أنا مقابل هذا هو ذي كقاعدة كلام مدحوينو إنه مدحين إنه حزب جدا مدحينو إنه مدحين هذا وأصلا هو صدق وأصلا وفلاح لقل وأصقوا هيا صدق هذا برنش الدولة ده محكمة ده برلمان كا يد حكومة نك أسقوا هيا نية ودسوق لنا إنه هذا أنا خصوصا تحصل هذا جن states هي سنتر إسقاط صدا لغير معي فدل خم دقينا فدرال سيستم كا لو دي وكيل خرط مر دو واحد لو قلت لك باش ان هوس لدجي انا وحن كا عادين ان قف كل تلس انه يجي ماذا سنتر فدرال كو حمود حد ستيتسكي ان يسنجلن ان دغموينكي لو دا دجيو اود او دغموينكي ايغو دورتان ان انا اون بيرسون وود اند وحا مهم خرط دغمدا ان دور شخ دعاد صوتا دغمدا حفك لو دورتا ددك ee council kale dahay ayaa britain waxa aragti ka siinaya dadka kasoo gudi kara dugmada marka states ku xanoqdeen meel yaani ninka madaxweynaha ka ah oo wax soo caawiyo horta khaladka ay leedahay in awooda la dajiyo xukuumadii la rabo inay ayada gacanta culays ku saarto dowladda dhexe ahayd waa laga gaari mid la dhaway xaq wax u sameysan federaalka waxa keenta wax loo hidden implications yaani aqoobada yaryar oo loo jeedin xeerada badan ayaa hadda waxay u arkeen inay ku dulman yihiin statistics arintaas in runtii hadal laga furo oo state ka uu soo noqon meel elite lafa qaar qood heer qaar qood kaliya oo xiran oo iyaga kaliya madaxweyne ka noqon karaan oo iyaga kaliya eliyin taladeeda meesha aadis waa inay noqotaa qofkii ama landeere isku sheega ama qof kale oo laga tiro badan yahay haatee meel usmiyeen siyaasadda iyo xamiga oo siyaasadeed ee dhaqaale meel usmiyeen amniga ay ku haystaan marka waxa sameyn kara dowlad dhex
dowladda dhexe ayaa loo baahan yahay inay noqoto dowlad ka shaqeyn karta dalkan awooddiisa oo dhan in hoos loo dejiyo stateka kulaxsaatanta. Laakiin dilcagsiyaa dhacay, dowladdii dhexaa iska wadanaysa waxay stateskii waa la xisaatanaya. Maxaa noo diidan ciidan military awood leh? Waddo siyaasadii military in laga heshiiyo wey. Fiiri, dalkan ciidan hal dhinac ka raran ayaa dumiyey. Ogta, haddii la dhaho ciidanka waxaa laga xulayaa kaliya dad qaarkiis waxayna difaacayaan qof qadiyadiis intay difaac lahayn qaranka, dalkoo burburaya. ciidanka waxaa la rabaa in horta siyaasadiisa laga heshiiyo, habka ciidanka loo train gareynayo, sida loo xulayo, waxaasoo dhan inay noqoto security architecture waxay dhahaan waa laga heshiiyey. London tii la tegay ahayd waa lagu soo sheegay, hal wax lagama qaban, waa laga tallaabsaday. Dowladda xaqiiqda leexatay, dadkii rabaan inay train gareysteen ayuu aan kufdhaq leesh. Hadda yaa yaqaan ciyaalka Eritrea la geeyay waxay yihiin si reero gaara iyo wax ah ayaa loo xushay oo waalmarsan habkii lagu heshiiyey. Marka ciidan kuma dhisma waaye haddaana siyaasadda amniga wax lala heshiiyey oo iddaa furan aysan ahayn, ciidan ma dhisi karo. Doorashadan hadda madaxweynaha aan u baahannahay maxaa is leedahay, maxaa tala ood siin lahayd madaxweyne noocaas ah ayaa maanta dalkan u baahan yahay maadaama xaalad adag la soo maray? Dalkan wuxuu u baahan yahay nin aan ku takrifarin awoodda siyaasadeed marnaba, ogsoon caqabadaha banaanka yaalla sida loo xalin lahaa, isaga ruuxiisa caqabad ka timid aysan dalka khatar ku noqon, qof ilaalinaya institutionska fiiri institutionska dalka inqilaab iyo shacabka ay kuma burburaan kadiya.